سحابة والرياضة بالشحابة تقطر وعود ضميركم معاهم تضميرو قصرنا تمي ساكبوا بالسيو ضميركم معاهم تضميرو قصرنا تمي ساكبوا بالسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحية كبيرة لنتينكا بعرك الصبال هاي سمع عم بيسوق هذا والرجل لو بطلق لي الرجل يور مرك لك تبا لو بطلق لي نقل وصيلي وما هتصنت لي فرحية كبيرة وما هتصنتين عاو كرباش كادونك ما شاك دعيا وإن أتشارك ليسان انت كل فرن بيشك تشيوال عم بتاقيرا هي اه بيلها قبوية دادكي حالي هاد لي أفر ساعة دوب أفر ساعة دوب لما عرق نين رجع انتو لايف سوفر استو أفر ساعة دوب هاد لي أرلا تشيرا قدما دي وارمحوك هاد لي أفر ساعة دوب محوك هاد لي محوية هاي مفهم إسان waxay dhahayn naaga meeshii soo ka soo qabsaday waxay ka codsadeen naagtan ha istaagto waa curyaamad laftigeedo waxa sawirrada ma aragtaan ani sawirrada leeyahay aan soo dhigay fitame ma aragtaan naagtu waa curyaamad way fadhidaa maxay istaagayd hadda istaagaya maxaad iga qaadisa maxaad iga qaadisa istaagayga hadda wax ku helaysid amba al ku dhargaysid hadda istaagaya sax ma la socota ma la socota saaxib adiga ayaan xaalay dhaqnaq lahaa wataa daba naqto yadoo taagan wataa ma fahanta okay musuqay awliba aan taas waa jawaabti naagaha u soo qabanayay laba naagood oo nolosha ka dhacay oo waxay ahaayeen shiishad cabayay girgira xamari oo dab ugu saarnaa ninka mawlid la dhaho ayaa balansaday aniga waxaan u jawaabaa marka koobaad rag labada xiniyood leh rag laba xiniyoodka ah ayaan aniga u jawaabaa laakiin uma jawaabo ragga aan is ogeyn waxa yihiin markay leefka soo galayaan suud marka la soo xido suud yaa leefka isku soo libisaa sax suud marka la soo xido barambarta dabadeysa dambe urdiso edo barambarada xagga dambe ka maraysa marka hore guriga soo jaf guriga soo hagaajin shalayna waan kuu sheegay gurigaygi to kuu soo duban kuu soo dhigay meeshayga xamta kalgacalay xalay baafkaagaad ka sheegaysa ma la socotaa waxa weeye uma jawaabo naag aan anigu u doodayo anigu waxaan ka hadlaa dumarka soomaaliyeed meel kastay joogaan dulmigooda waxaan ka hadlaa hablaha yar ee soomaaliyeed oo maalin kasta la kufsanayo waxaan ka hadlaa hooyooyinka soomaaliyeed oo maalin kasta qurbaha dhibaatada ku haysato waxaan ka hadlaa hooyooyinka single mother-ka ah ilmaha la kaca kufaya raggeena soomaaliyeed xalay waxa laga soo qaadiyay inaan aniga ragga necbay ma necbin ragga ragga waxa ku jira kan anigu jeclay ragga waxa ku jira ka ila dhashay ragga waxa ku jira ka i dhalay ragga waxa ku jira ka walaalkay ah adeerada iyo maadeeradii faamilkayga ragga waxa ku jira ummad Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogta ragga Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo boqolkiiba 80 ayaa wanaagsan 20 baa xun 20 ka oo kuwa dumarka ku mashquula 20 ka oo kuwa dumarka ceebahooda raadiya 20 ka oo kuwa dumarka kufsada 20 ka oo kuwa ma garanaysa maalin kasta hooyooyinka Soomaaliyeed asayda u saara 20 ka oo kuwa maalin kasta dalkeena hooyo uu ka dagilaayahay every time dhacaya yar magar sa dumarka kufsanaya hooyoyinkii asay u seeraya goblan ka dhigaya 20 kuwa kuwaas hadaba 20 kaas sidee baa magar sa ummada looga dhex qaban karaya qaarna 20 kaas waa kuwa committee ku dagaalama kuwa wax qarxiya kuwa wax kufsada kuwa wax magar xumaanta faafiya qaarna waa kuwa leef kintay soo galaan hooyo Soomaaliyeed sharaf iyo cusiyo karaamo ku dhale bulshada Soomaaliyeed samacad ku dhaxle ilaahay cis iyo sharaf siiyay leh video yaan ka hayna aniga video layga ma hayo layga mana helayo iska daa video maanta asxaabtida waan ka raali gelinayaa hadan bari han dambe soo qaatay aan ma garanay saxooga taa iska miga teewadi la socotaan saxda taa yaa hadan bay shabadi weynad wala tuuraya malay ma kan isku kin asturaya hay asxaabta qaar badan ba ka xana qasar malaynaya qaar badan bay guur xamdi ku noqo xijaabki waad mahadsantiin asxaabtayda waayo wixii waxaad wax ku siiya waxaad aragtaa wax badan
wax wax kuu sheegana maxaa dhigay wax badan baad arkta wax wax kusiina wax yar baad aragtaa waad mahadsantihiin baan leeyahay okay waan isku keen asturayaa maasha allah anigu ma jecli inuu jirkayga uu muuqan xitaa inaan soo galo laakiin waxaan tusayay naago aan ogahay iyo niman aan ogahay oo aniga igu mashquulay alxamdulilah maasha allah maay aragtaan good waad mahadsantihiin intii la soo xidhiidha wanaagayga iyo sharafteeda jecel markastaba tarha islaali meelaha macsuumadaha meelaha tegisid waxaa lagugu dari karayaa baan hofyadoo lagugu tuuri karayaa waa run dadku ma wada sinoosina faraheenna u sinayn ayna dadku u sinayn laakiin dad sharaf leh cis iyo karaamo leh ayuu ilaahay ugu beegaa lana kulma ma garanaysaayeen waad mahadsantihiin dhammaantiinba qoraalkiin oon arkaan okay waxaa ku socdaa marka barnaamijkii xalay toole hota wiil la dhaho nacas iyo wiil la dhaho nacas ku-xigeen iyo wiil la dhaho nacas ku-xigeen saddexaad iyo laba naagooda nolosha ka dhacsan bay ahaayeen magacyadooda haddana inii soo qaato horey baad u ogeydeen inaan u rifi jiray amba horey baad u ogeydeen inaan ma garanaysa baalaha uga rifi jiray waxay ahaayeen waa mawlid nacas weji diyaana ma garanaysaayeen weji kab waa ninka la dhaho isagoo nin raga ah oo ilaahay nin raga ka dhigay nus haddana isku celiyey waayo nin rag ah oo boqollo ah oo laba xiniyood ku jiraan maa naag dumar intuu leef usoo fadhiista ma caayeen naagta dumarka xitaa hadday caytanto waxaa la dhihi karayaa waa qof nus ah oo feer qalocdo laga abuuray halaiska daaya camal laakiin haween soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed maalin kasta gidaarada nayna anigu haddaba umaan soo fadhiistan bartan inaan iyaga u jawaabo amba aan yaga caayo anigu runta markan inii sheego xalay beesheyda gabooye waxaa laga dhigay maxaa kaa galay ayaa loo caayay xalay keliya maha waa saddex habeen marba waxay samaysteen gruub walba sigis jim wax noocaasaa la dhaho saddex lix gruub bay samaysteen oo magaranaysa ah beejes ah waxaa la rabaa beejejkaas sida loo soo kiciyo beej lacag laguma helo waad ogtihiin laakiin waxaa la doonayaa ina beejejkaas kor loo qaato sida sheer badan loo helo leeg badan loo helo waxaan haynaa xamdi gaabo waxaan haynaa xamdi midigaan fiidiyogoodoo qaawan waxaan haynaa sidan bliis waxaad samaysaan sheer garaya sheerta taabta sheerta taabta maya aniga fiidiyo waran inigu sheegay fiidiyo aan qaawanahay lama helayo wax dembiya waxaa laygu helayaa inaan jaaso aan bartan soo fadhiistay caawiy habeeno horaba caaw waxa dembi kale laygu sii heli karayaa inaan istaagay anigo inigeyna la hadlaya bas istaaganada waa leef waa okay sawirada istaag baa lagu galaa laygama helayo sawiru madaxaygu qaawan yahay iska daa fiidiyo anigu aan qaawanahay sawir uu madaxaygu qaawan yahay aniga laygama helayo iska baloogay cayayaankibaa soo galay cayayaanka sheegayaa soo galay sugay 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 mobaalkana yaro durbushtee sug soo yaro dhaweeye anagaa naqaane anaa buufinayso marka waxa weeye walaalayaal ummadda soomaaliyeed waxaa jira markaa raggaas waa rag nolosha ka dhacay waa ragaan xishoonaynin waa ragaan hooyadood ka xishoonayn walaalkood ka xishoonayn ehelkood ka xishoonayn maxaa dhacay maxaa aniga ii keenay horaan isku qabanay leef bay soo wada galeen waa la iraali geliyey ana waxaan maqaldama waa allah waan israali gelinay waa wilal soomaaliyeed oo walaaladii horey u socda maxaa keenay leef inuu lagu soo noqdo maxaa keenay in xamdi lasoo raadsado waxaa lasoo qaatay shilin ma maqli jirtay fadlan lacag igu shubo fadlan lacag igu shubo ayaa ka socota meesha waxaa soo adeegsaday madaxya calool madaxya calool aniga waa nin sori waa laysoo waca madaxya calool meeshan doonaan iskala soo dhacaynaa madaxya calool maama maliyuun baa u bixisay aniga waxaan u bixiyey xerta waxaisu haystaan xerta shiika laakiin aniga xerta shiishadan u bixiyey xerta shiishada ayaan u bixiyey maalin kasta hooyada soomaaliyeed baa la dhibaataynayaa magaranaysa aabayaal taraaglayaal ah taxlayaal ah magaranaysa america hooyada shan ciyaala haysato ku dhibaatoonayso ayaa waxaa la samaynayaa waryaa adiga gurigu kuma qornid ilmaha dowladda lacag siisa adigana taraaglaa tahay taxilaa tahay waan ku sheegaynaa dowladdan kuu sheegaynaa haddii kale laba kun oo dollar keen ayaa lacag uu ku qaataa madaxya calool kuna qadhaabtaa wuxuu ku qadhaabtaa kale hooyooyinka amba ayeeyooyinka amba mucooyada waaweyn dadka waaweyn oo ma garanaysaa markay faamilkooda wax u diraan maraykanka xawaaladihii iyo meel kasta intuu u galay dadkii wadnaha u galay ayuu wuxuu soo helayaa magacyadii ku direen qabiiladaas amba islaamahaas iyo reerka u direen wuxuu soo ogaanayaa meesha ay tahay ilaa soomaaliya waad ogtihiin meel kasta calankeena uu ka taagaya amba calamada maamul goboleedada waxa weeye waa la ogaanaya qofkaas hadduu budlayn wuxuu dira waa nin reer budlayna la leeyahay hadduu soomaalila u dirana waa nin reer soomaalilana xiliyadii hore maraykanka la joogay waxaa lagu soo geli jiray mar ogaadeen ayaa laisku dhiibi jiray
mar waxa la isku dhiibi jiray magaranaysaa yeeleen isaaq mar waxa la isku dhiibi jiray raxan weyn mar jareer weyn mar gabooye calaashan maalinba meel bay ka shidantay ku holcaysaa markaad islaamihii waqtiga soo galay 92-gii 19-kii dadkii soo galay iyo ka horba soo galay ayuu dabagal ku sameeyay madaxii calool wuxuuna ku harowsadaa dadka sharciga ayaan kula tiigsanayaayo saasaad ku waddanka ku joogtaa magacaasa waddanka ku joogtaa magacaana xawaaladda wax ugu dirtaa amba saasaad tahay qabiilkaasad kasoo jeedaa qabiilkana waad isku dhiibtee dadkii wuxuu u keenay maraykan joogay maraykan oo dhan maaha reer minnesota wuxuu u keenay naftiba u keenay maamumalyoon waad ogteen in badan inay lahayd ninkaa halayga qabto ninkaa sidaa soomaaliya laakiin aanu u raac weynay maamumalyoon una hiilin weynay iyadii anaga cadow ku noqonnay kasoo horjeesanay yur ka dhihi weynay ninkaa maanta maamada silcinaya hadduu dadka uu ku faanayo aqaladan ka saaraa amba aqaladan dadka ka eriya waxa weeye qofka aan guriga ku qornay ayuu wuxuu samaynayaa qolada guryaha kiraysa ayuu la hadlayaa amba guryaha iskale qofkan amba dowladdii qofkan guriga kuma jiro la socda qofkan gurigii ma laha isagii luqluuq iyo istaba marba ku shaqaystaa haddii iminka aad ogtihiin amba aad iminkaba maqla gabadha maraykan xilka amba guriga sare gashay ilhaan cumar dabagal weyn buu ku sameeyey lacag weyn buu ka dalbaday ciiddaa ka badan ilhaan waxay samaysay waa gabadh soomaaliyeed maasha allah walaashaha markay heer gaadho waa lala gaadhaa waa lagu farxaa wuxuu sameeyey lacag xoog labuu ka dalbaday maadaama ilhaan na diiday wuxuu sameeyey inuu sheego u dhaho gabadhan waxay ku joogtaa magaransa walaalkeed ayaa 2012-kii keenta 2012-kii ayay walaalkeed keenta ma fahmisa dowladdiina dabagal baa lagu hayaa qolada sirdoonkan anagu dhanaa kuleyde wadamadeena xagaa warma haya magac kale ku leeyihiin qoladaasaa daba socota hadda inantii haddii lagu helo waa la dallacayaa gebigeedaba waxa weeye soomaaliyaba waa laga dejinayaa waddankeeda waya la geynayaa wa haddii waxaas kiiskaas ku cadaado ninkaasaana ka dambeeya gabadha walaashiisa inaadeertiisa waxaa ku samaynaya hadda waxaan leeyahay bila hadday taasu dhacdo wallaahi billaahi inaa halma jirteen iyo saa ku dhahayaan hamoodin dadka masaakiinta maamuliyun baad lagaaga xishooday wallaahi tana da farahayda gashatid intuna halma jirteen iyo kusoo gaadhin soomaaliya saa ku kala goosanaysa okay ninkaa haddaba curyaanka ah ayay u hiilinayaan ninkaa curyaanka hooyooyinka soomaaliyeed dhibaateeya aabayaashii hooyooyinka isku dira dadka ma garanaysa dadka waaweyn oo hooyo ma garanaysa ayeeyooyinkeenoo kala beeshinka ah waddanka in horey ugu soo shaqeeyey lacagta iska qaata guryaha lagu xanaaneeyo ayuu dabagal ku sameeyey xeerta shiikh shiishadaa la dhahaa isagoo xerta shiishku wuxuu isku yaqaanaa xerta shiikhe shiikhu waa kee shiikha kii dadka wacdigelin jiray shiikhu waa kee shiikha soomaha kii ummadda soomaaliyeed ka nixi jiray hablaha soomaaliyeed ka nixi jiray shiikhan maalin kasta shiishadii iyo badeecaddii meeshan balaayada ay ku cabayaan iyo jaadkan iyo balwadan hablaha soomaaliyeedna magaranaysa lagu karaynayo lagu iibinayo inta dhimirka ay ka xanuunsanaysa dee kaasoo kale shiikh ma noqon karayo ma fahmaysaan reer minnesota waxaa leeyahay haddaad baqaysaan anigu ma baqayo wuxuu soo dhigay sawir ciyaalkayga aabahood wuxuu yiri waxaan galaynaa buu yiri maxaa noo diiday inaan galna buu yiri jarmal iyo waliba jarmal gobol aanan joogin buu soo qaatay gobolka inuu kuka dhintay allahu naxariistee 13 saacadood hijir buu soo qaatay maxaa noo diiday yiri inaan jarmal iyo maltaba la hadalno gabadhan waxay ku joogtaa buu yiri maxaa la dhahaa mareexaan war waa mareexaan la isku dhiibayaa waaba si fiican taariikhda dib u raac war yaa yurub iyo maanta qurbaha ayaa ka shidan yaa hadda jeesna u soomaaliya dhan waa nabad isku geeyey xamarba xoogaa carafu ka dhacaa dadka la isku dhiibay maxay yihiin taariikhda dib ma u raacda waama la isku dhiibayaa ma madaxweynaha dalka la isku dhiibayaa ma madaxweynaha dalka ayaa la isku dhiibayaa qabiilkiisa waa la laandheere waaba nin laandheero madaxweyne waddanka ka ahe si qaxoonti la isugu dhiibaa ma aqligaad ka wasantahan kuley eedo eed anigu horaan kugu sheegay taariikhdeeda beeshkaygaana kaaga soo sheegay inaan kusoo celceliyana ma wanaagsano anigu waxaan ku joogaa naaga booyaa oo ma dhibaana sharcigaygii malta aan kala yimid waan 6 sano haysto 6 sano intaan soo guuraan dowladda jarmalka farta ka saara waana lay bedelay maxaad samayn maa dilaacin maanta waxaan xumaan lahaa amba aan ka calan xumaan lahaa anigoo sharcigayga intan qariyo sida soomaali dhaqamada yaqaanaan sharciga intan qariyan xaggi dambe geliyo inaan qaxoonti cusub hadda iyo rafaad cusub hadda dalbado taasay igagu xumaan lahayd hadii ilaa wallahi waa runo ninka waxbu kaa qaadaya laakiin aniga maasha allah tabaarakallah ilaahay baa ii nimceeyey qof ummadda jeceshahay baan hay waalidkii baana ii soo duceeyey ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa ay ku faraxsantahay markaan u sheekeynayo dhagaha ii furtaan dhagaha ii furtaan inta taas weeyaan marka madaxii calool kabaashkiisa ma ka hadhayo inamadan yar buu soo kareystay anigu waxaan ka hadlaa waxda xaqiiqa ah leef weeyaan hodan cali waxay tiri leef maaha waa leefayd abaayo waa leef sorry bejka jiwel baa leef hadda ka ahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba 500 waxay daawanaysaa 900 600 qofla
هذا اللي فاي وأنا هتصنع مركا وحاي تهاي ولا ليان رمت هروس كشاعنو أنا جا ما ضحية على ضب ذنبه كقيلسية لكن أنا ما أنت كقيلسية وحنا سمي صور هذه هذا وكساري نك يجا مركا وقالي حوقع مركا عنك صهر لي بيش كي كله هذا الذي سنين سوق عليا معها وكتورة لكن وحنا شيء جا أنا جا إن أنا هدي سكستلو وريجو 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 إن أنا ليجي هلين صور أنا وش جيكو قانوني هاي أم بعب عب كسلين بعناها الحمد لله بقرطوي أنا كسر قري وحيري إنه سلطان دلنا شيء جيا أذن أنا بكون دعوني يا أبا هاي إنه سلطان يهاي شرعية أنا كهستا كون دعوة يا أبا هاي إنه سلطان ما دام سومالي دحين ما دحين الله يوقلين رسول وسارة وقتي الله يوقلين إن أنا سومالي حبين كنا قوانا أحسن الله يوقلين إنه أبا هاي ومدى بلاها جوية سو مدحوي هاي وسكسو عروس صدي أنا يا صاحب شالي إن أنا كرس سومالي لاندرا ورير برعهان قبلنا أنا يا شالي أنا يا هدنا هاي بلاها جوية راس عسيري راس كمبوني وندقن هاي نلقو ونلقى يجي لكن وأنا لقى حوقي راس الانترفيو ومرنا صاحب أم بدلع أم بتشوف وما ضحية على الشيء كديسة هل كاسن كسو قد ما ضحية على ويموسو جوابين لفنا يموسو قرنا ورحة نمو وانين قبع وارغا نيمو نندو بانتاي غدا فنتاني لي شي لا لكن وخص سميي اي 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 يا يار بو خص سميي سو بوفيي خوغا لعق سو توري على سو قبطو سيرته هلا سو راديو فيديو وحا جرا خليغي و دورتي لا دورتي مخا لا دهاي مدخوينها سومالي لان ان لف ماركا كمرده اسكو قبطي انيغا او فيديو غان عودكي داري فيديو غا وان هيا يوتيوب كنو كجرا غبدا waxay leedahay marka gabadha habriyoonisa waxay leedahay labaayay alla hognayay alla jabnayay alla maxaa la dhahayay jeegaantu qaadatayay maxaa la dhahayay madaxweynimadiyay alla garxajiniho alla jabnayay walaal aniga isaaqmay fiidiyowgaas xal la wareegayna waxay dhahay waxaan di qofka sidan leey aniga codkayga adar aan waaye codkaygina waa la yaqaanaa okay waxa weeye marka sida daraadeed aniga wiil Soomaaliyeed inaan caayo ama jijito ma aha qof aan waxba iga gelinna ma caayo laakiin xirta sheekha aniga waxaan ahay dulmadeed waan arkay dulmigu ku socdo waan diiday inuu hooyo Soomaaliyeed dhibaateeyo maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oo 10 ciyaala korinaysa sarfaad isla wax ku korinaysa dawladdu wax ka qaadanaysa ninkeeduna amba na kala u qabo gobol kala uu joogo ku qoran yahay amba maxaa la u taraaglay yahay amba u tagsilay yahay Soomaali haddana isaasan darku aan qurbaha ku joogna badankeena oo hooyadu single mother dawladda ka tahay sagina isla joogan diinta islaamka isku qabaan ayaa wuxuu sameeyaa ayuu sameeyaa dabagalbu ku sameeyaa wuxuu dhahaad gabadhan sidan waaye qalkayada ku qoran ninka guriga kuma qorno ninka guriga waka kamarad bu ka duwaa baba marka loo soo dhawaado la isku hal dilana wuxuu sameeyaa uu istuura marka dad ninka waalan oo sirxaansan oo wadada maraya haddii istishaan dawladdu xadiga adu ku qabanaya qurbaha waad ogtiin waxa lagu leeyahay adu miyirka ku joogay maxaa adigu iska ka tagay laakiin waka warna kan aqbal ahayn waan suuliga isaga xaartay la gaareen oo kursi ku fadhiyo hoostiisa la gelinayo ma garanaysaa boobooga laga soo qaadayo oo agu kaaga carar lahayn dee waxa weeye wadanku wuxuu ku leeyahay dhinkaas oo runta marka shaqadiga cagaha qabsaga kaaga xadbadan laakiin waxa weeye runta ayuu ka badbadiyay okay taasa heetaas marka uu heerka ilmaga u soo galay madaxii calool saasan ku salaamaya halkaas uu joojiyo garbaashkiisi ninka mawlid la dhahan soo galayna haaraha leh ee diyaanada marsada asagoo nin rag isku sheegaya oo isku kalsoona isku kalsoono light buu duunta iska soo galiya light wariya sikista lugu soo galay wuxuu yiri naagtan madow is cadeysay war cadeyntii diyaanada waxa loo sameeyay waa naag war naagtu inay is qurxisa diinteena sheegaysa ma fahmisa war haday diyaanad tahay iyo haday hebelow tahay iyo haday kareen dabiici ah tahay iyo haday waxta dumar baa loo sameeyay inay ismariyaan laakiin nin rag ah oo laba xiniyood leh looma sameeyin inuu kareen wajigiisa mariyo waliba sidii dumarkii haaro ku dhigan haaro waligey ma arag nin haar leh adduunka intaan saarna nin Soomaali ba tri qabiilada kale nin haar leh waligey ma arag haaraha maxaa keenadeed waa diyaanada markaa adduunka la isla dhaco marka qofan wajigiisa u kala garan waayo inuu dumar yahay iyo inuu rag yahay wallahi shaki baa iga jira mawlidka markuu hadlayo leefka soo galo inuu nin yahay iyo inuu naag yahay shaki weyn baa aniga xamdahaari iga jira aniga waxaan ka codsanayaa dadka agtisa jooga mawlid inuu la soo qaabto wuxuu yahay la soo ogaado ma fahmisan okay waxa weeye mawlid wuxuu soo qabtay xaalay labada hablood waxay ahaayeen reer baadiyo war naga daji naga daji bay dhahan leefka caashan markuu soo qabtay hadleen ay caayeen caayeen naga daji taaba camal hadana wuxuu raagaagaa waxay soo qorso ma quraan ma qorin marka ariga waxay soo qoraso waxay leedahay hablahan way saqansan yihiin oo way qayliyeen hadda markaas iska caytameen markaas waxay dhahan sidoo kale waxay tabeen allah
warwariyaha ma arkayna qoraalka ma naqaanayna akhir maxay leedahay waa jaahilnimo waqti ma la joogaa soomaali jaahil ay wali tahayna waxba baraneen baadiyihiiba macalimadihii iskuulladii wax kastaba ordayaan kuwan xaq ku soo kaxeeyay xaq ku keenay marka ay waa gabar soomaaliyeed kuma sii fogaanayo waxaan rabaa gabdhaha soomaaliyeed kuwa aan xoreynayay ka mid tahay kuwa aan anigu u doodayay ka mid tahay kuwan aniga la hadlayo markasta aan leeyahay rag nin soomaaliyeed ha aaminin ninkaaga ha aaminin fiidiyowyada badanka ka soo baxa hablaha soomaaliyeed meelaha facebookyada loo ordayo sawirada sida qaabka daran u soo baxa waxa soo saara waa naagaha iyo nimankooda naagta waxay aaminaysaa ninkii uba hadday u dhashay haddii kaleba ninkii bay aaminaysaa ninkii markay aamindo ay waxay samaynaysaa sawirada qaawan haddoona waddan kale ka jooga kamaradii qaqaw buu dirasaa biri markay isku dhacaanan bay kala tagaana banaanku keenaya marka naagahan anigu la hadlayo aan anigu u doodo aan aniga magarsa xaqooda raadinayo weeyaa naagaha marka xalay ay tamayeen waa lagu mahadcelinayaa gabadhu bahanta ahayd xidigta dhubahanta waxa u qoray xidigta khaatumo thank you baan kulay abaayo intii la soo qabto dhan meesha joogto dhan thank you bayna leeyahay laakiin waxaan ka raali gelinayaa mar koobaad iyo mar labaad beesha soomaaliyeed meel kastay joogto ummadda soomaaliyeed ayada aniga igu socotay aad u adkaysanaysaa markasta waqaadkeeda leeyahay waxaan ka raalin gelinayaa kala siiba beesha gabooye markastaba haddii aan cay la caayo amba aan beesha gabooye ay u soo jiido wax inagu cusub maaha cayda laba kun oo sano inala soo caayay boombaa tihiin midgaad tihiin sidan baa tihiin imankana intii unbaa la leeyahay intiyo casri garaysan oo social media facebook iyo lef awl hore luqluuweeda lagu dhihi jiray intiyo lef unbaa lagu leeyahay haddana waxa weeye inagu dhagteenna way baratay ayaguna afkooda way barteen ha u bixina waxaan u mahadcelinayaa kala guddoomiyaha ururka gwl iyo maxaa afhayeenka ururka gwl bilaal mustafe iyo cadnaan ismaaciil xirsi oo iyagana si weyn uga hadlay waxaan leeyahay anaa ku filan cayayaankan anigaa buufinaya anaa ku filan wallaahi oo billaahi oo tallaahi toban nin oo nacasiinta soomaalida ah mahan fariidiinta toban nin oo nacasiinta soomaalida ah waa ku filanahay aniga maa socota hadday xitaa iga soo baxaan dagaal hadday noqoto dagaal wallaahi billaahi wa iska celin karaya ma fahmaysa marka waxaa ina leeyahay waxay rabaan raggan inay beelaha soomaaliyeed isu dhacno sida ina dahabo kale waa dhubahante inaan dhubahantii ku tufo sida ma garanaysaa mawliid waa nin ma garanaysaa ee isaaq ah weliba ma garanaysaa isan filayo habaryoolis ah inaan ku tufnu rabaa ma garanaysaa ninka la leeyahay inaa kan qoorta dheer leh tayland taylan waaba isagu magacba malahba isaguna isagu taylan waaba qarac isagu sida ina dahabo kale isagana wuxuu rabaa inuu beesha sharafta leh oo reer magaranaysaaye reerka jigjiga dega reerka gerigombo inuu isagoon afka noo geliyo waayo mar baa jirta aan sweden joogay oo magar sidan oo kale gruubkan intay isoo weerareen maalin kasta leef soo galaan haddana anigii isoo qabtaan aan wada hadalna barta iska maagna haddana inaan leef isoo galo aan qabiilada soomaaliyeed caayo aan dhubahanta ina dahabe iyo laba naagood soo kareystay leefaf ka soo duubay dartood inaan beesha dhubahanta u caayay sidoo kale laba nin isaguna beelaha kamid aho ninkan uu ku jiro inaan isaaqoo dhan u caayeen oo aflagaadeeyey marka waxaan leeyahay markasta aniga xaal ayaan ka bixinayaa maadaama markaas hata markasta waxaad ogaataan habeen kasta waxba inuigu sii kordhaya habeen kasta caqli baad sii yeelaysaa habeen kasta dad kula taliyaad helaysaa habeen kasta waxun baad helaysaa ma fahmaysaa adduunka horaa loo soconayaa marka waan ka raali gelinayaa ummaddii marka xilliga aan ku dhacay amba aan caayay amba afkayga hadallada xunxun ka soo baxeen aad baan uga raaligelinaya wixii shaqsi ah shaqsigiisan anigu abaarayaa qabiilkayga isagoo xali la caayay gabooye qasmin lalaga dhigay la yidhi hablahooda caashinimanka naagaha leh naagahooda ma aaminaan casarka dheer bay usoo caraabaan magaransaayay naagahooda waa gogoldheefka yaqaanaan wax kasta raggayga lagu tilmaamaya naagahayagii wax kasta beesha gabooye sharafteeda dhulka lagu jiiday walaal waxaan ku leeyahay anaga waxaanu nahay hablaha keliya beelaha soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiinay casiis ay noqdeen maanta runta markaan kuu sheego ma fahmaysa waar gabargaba ka ardidba gabar gabooyaan doonayaabu kuleeyano ma fahmaysa hablahayga gabooye sharaf iyo cusiyo karaamay leeyahay isma qaawiyaan masir khaamaan ma garanaysaa maaha hablaha habeen dhexa guryahooda ka dhexa maaha ma garanaysaa hablaha soomaaliyeed oo dhan laakiin beeshaydan kasii hadlaya siba beeshayda runta markan inii sheego raggayga annaga boqolkiiba boqol way nagu kalsoon yihiin beelaha gabooye lamana arkin lamana maqlin nin gabooyaa oo naagtiisa nin kale ka fuulan weli lama arag nin gabooyaa ina yaro saqiiro 15 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ah kufsadoo fuulay way noo dhiman tahay waxyaabahaas majayna minanaar raggaygu sharaf ayay leeyihiin uquubada dadka masaakiinta ka gelaysaan hooyooyinka soomaaliyeed ka gelaysaan beelaha gabooye ama beelaha 4.5 ku sheegtay ka gelaysaan uquubadeeda aad nahaysaa hablihiin soomaaliyeed ku kufsanaysaan weliba dhallaanka yaryar aad ku kufsanaysaan ma fahmaysaa marka waxa weeye aniga been soomaaliyeed ma caayayo xaram caleeg waxaan leeyahay fifa dhammaantiin shanta soomaaliyeed fifa meel kastaad joogtaan hablaha soomaaliyeed durmiga lagu hayo waan ka hadlayaa habeen iyo maalmi ma ka hadhayo
جبوي ما سومالي بابل صغري ها جبوي وا سومالي دلا دا وضبط سومالي وجو شرط بدن له وحنا دليل وحنا دعين وحنا كفصن وحنا مقرنا الساعي ودن كينا ضل ينبض بتشعل ويان انت اساسن اللي دلمي ما لا سقطان مركع على كل حال حضرك يا نجوسي بدن انا ذهبوا انا ذهبوا سر اختهين وانن اه سومالي لا واحد هان شندي دقالكي ادقالكي قفكي سومالي لا كبعد كل شو ابيه اللي قروا يفق اشتهر بعدها إنا ذهب وافق أشكهد نندب هنتا معها وافق أشكهد على كل حال فق أشكهد وفهم مثلا ساق لها سوري سومالي ذكر إنه يدور بكترها يقول فق أشكهد بدها ما كده واحد يجي بسكترها أنا لكن وتصالحها برسو قاضنا يا إنا ذهب وواحد فق أشكهد ويا أبو مله نينك مركو قبله أنا واحد هاي نص سلطان نظيف عن هاي أفترس كي جنوا لي قانا نص بان هاي بنا كادك لكن أدقي إنا ذهب إنا ذهب علمي يا هو يدي بكو أفتر سنة يا إن الذهب علمي وهو يدي بكو أفتر سنة يا وهو يدي دلعي أوي أبيه كدلعي إن الذهب وادين إنت أصلا كله يجواب تدو إنت أص أوي أبيه كدلعي يعني كبشة شرف تلا أو بشة لبهانة مر بنوقف في مر لبعدين نوقف الله جماعة أوكي نيك أنا ليه هجري دكان برا الكحد دالس داله ترمل وإلا شوكته هم هذا شلي مركن كافوا وإن هلي كريه قبل كتشوكتيد كنتن دولار باي كفر ما ترن كسر راحة فيديو يدا أنا وان هيا وان هيلي كريا انو كدعوية ما انتا ماها ما انتا شرعي قوضنك كلاها يستي ما انتا وان كله جوغا حقوقنا وان كله يهجرما مالا سعطا وليب قبيل كاد كل ايبان تاينو انا قبنا هاي افكا قابنا قررت وانا هاي نافيديو يداس يوتيوب كنو كجبا مركا ننكاسنا وان هيلي كريا ميزو جوغينا للا جوغو داد با للا جوغا مالك استداد با للا جوغا دابا قلوان كسنين كرنا لكن قف اسلام وحدنا صومالي نلا لغما يابينا ننو فراح لك الدولة عنك قلنا حدو حقوق قادنا يو ما لا سقطها، أوكي؟ وحوى يا مركان إنك إنك هدا سد على بعير حالي ترى ماما مليون بحنتي كل قاعد سكر يا سطاي أفرنا وضع غيرك وضعها ماما مليون أحر حيرنا حمد بان هو فلو جد ليه حتى اللي مطيا ورأنيك كي يدي لها والله سبحانه وتعالى قف كل يمد لي كريو حتى إلى هاي يقرأ إنه السبب عن كل إنتين وقف العادة أنا قاعد أنسى أقول بحنا وما أنت إلى هاي يقرأ لمنايا ما لا سقطها أما أنت إلى هاي يقرأ عيال لمنايا ما فهمتي لكن ده شرف لي سيدا ده قلنا لشا كما دي عندك ما فهمتي ده شرف لي بس يا كرام له ايان انا ولا جوغلا ام با اسكو دون هي ام با اسكو غوبل هي ام با مانك استي معصوميا ما قلبي قد كلا ادي وريا مانك استا وخا سو دغيو ولي جرمل اميدو رير غبويا ايما معصومين ولي جرمل اميدو رير غبويا غورغود انت انتغي رونتا مركا ني شيغان غدوميا غوريسان دور جا تغي مويا ني ما جرت رير غبويا انت مار سو فرستي انيغا ii magaraasa macsuumadii fidiye ifriteemay waxaan hay xasiis in la igu dhaw kaali xamdi maankastaan ku macsuunay an umada kale fiifashanta soomaaliyeed umada kale qabiil kasta waxa haado an la joogo waana ka faani waana ka qashafi waana ka shakiin waana orna xamdi meel baad ka hadashay dad badan baad ugu gaar wax lagu dara waana arigu hor qoro cuntada la yimaado isku kalsooni ayaa la dhahaa taas marka waad mahadsantihiin dhamaantiin ba tumarkii xalay markay murqaameen shishada gargirada dhamma inta daawata daawanaysay gargirada dhagax dab ah hadaba gargirada dhagax ma fahmsan Soomaaliya ay gargirada dhagax laga isticmaalo wadankeena gargirada dhagax dab oo amirna markaas markay mid hadlayso tii kale ayaa badacad cabisa hadda markaa qofka xitaa ma gaysid waa la iska fogaa hadii aad dilowad leedahay markaas hadana aniga igu soo farashteen aniga balwad malee sharaf iyo cusii karaamana waan ku leeyahay wadanka Soomaaliyeed iyo wadan kastaba الحمد لله رب العالمين أنا قصير لي جماعة يو الحمد لله هذا النجاة وهذا قيل السيء أنت عصو سنة سود المسير ما أنت هدي أنت حنا قيلنا سواء با با الحمد لله وهذا هيان أنت والله ده ربنا كادكتي ها ها وإن سوق قبل يا إن شاء الله سوق قرط إن شاء الله تدكي حالي برامج كده وهذا يهدنا إلى سعدة إلى إن سوق قبتن رباك ويلا بعض حكت رهان خطب بلا سومالي هذا لم ودتهين ولا جبوية ولا إساق ولا هوية ولا إتكستة soo wada dhawaada insha Allah beesha raxis xisaaqan xalay toolada badan baa ay soo galay aan baswaradeedan arkay soo dhigtay sida kaltuun oo kale xitaa waxaan leeyahay tank iyo bayna leeyahay aniga laga ma yaabo inaan anigu beesha u gafo in ay raxmo nolosha ka dhacsan oo faransiiska jooga oo diidtay baa haa yeeshay oo isku jahawareer inaan qabil Soomaaliyeed u caayo xaram salaamu alaykum xamdi galkacal soo dhawla ala faan fisa alaykum salaam سيطة قالي قرح إيور عفمات كورا ما شاء الله ما شاء الله ورعيانك حالي أنا فيديو مداون لكن ساكن داودة ليقا يوكر والله معالتها كل هذا عاي كلولا بختي
أي والله العين ما أقدر أشطتك كم مرة شو ما فهمتي وحوي أنا وان شيء عيني يرجع صومالي دي عاية يعني يا عم انت روح مقرا كذا احد مرك حتى اه انا كمل دلو شيء جم قريسو وادبي انا قاعد يجت شفيا او يلا قمي ما فهمت والله وارنت قرحة لكن إلهي كودا هرت أيجا وح هرت قفك بين هذاك لو عاية حتى وحو يا لكن لال أنا وحام بلا بجحك قال فيديو ما هاي صوبت صوبت فيو راد سواي مركينا كوسو عم بحان ربا كل أنا وح كل أم فاهمين بقى هذا الله ضوضة نمان كان مركي نمحاي هاي اي تينك بشي سقالات هاي واحد سميانين لبهوك عبيري انك استوك عبيران يعني مكا إلا وي برامش حاجة ما قدر دون هذا الكيز مركا قبل الدجيو ايه نكا عبيرة ينكا دي تايلان ينكا موليد ينكا اين الدهوي وحا اسمين افرطا شنبي مركا اهايين ويل كلا كتري ويل كلا الاسو هذا الكيرو هذي قالوا قوسو يشيل وحا لناك تن فيوز بضن باية هاي ستا دون بضن باتا اقرسان اسوق اقصارنا ويحشونا تمام كان عينا معنا كستخزنا اوكي تاتنا في حمتيس اوغو ويري بروب كاس على سن روحان هاي فيسبوك علشان ميسيجر كان كوضا هذا لنا واي انا يقول مركا دكتور دكتورات كان مركا ما انقبل يقول عاي انا مركا عن عاي انا خطر لسي قافصني يقول القاسمي سو شيء كسوبا كسوبا مركا ساعد دلات دبان كاكا قافصني ما دام يهين ضد مقرنسا من روشا كان عسان نبا حد اللي بسوق قليا حتى حدي حتى سمين هاي نبا تدبار حدو بسوق عاي واحدة كان بعاوي عاوي الدقيق رو كان كرابني سوق عاي حتى ويجي حتى نجيك بس سوق قبني انا واسكو كرسون عاي قف كستو سوق عاي سوق قبني قف كي انا كرباشا يا وحي شيء يا وان قاغن يا وان اقرا قف كي انا الى جيرنا وان اقرا لا بلا معارج محافظ لكن يبقى ودي اني الى جرى ام بقول وحي ويتوري فيديو ما قايد وانت يا ابا هورت اديق وح ايبا صح اديق وح ايبا ام حمانا ما بلهيد با انا انت كا اركا والله وانا كل سعد برامجشدا هذا وحا كا هذا شيء حقوق دتكين وا هو هذا شيء حقوق قبلها الصوماليه وا هو هذا شيء حقنا لا اولاد الصوماليه انا كا هذا شيء لكن كان موليد لليهي او نعسكا ما أها هرت هبر يونس واعي إذا قال أنا وحن دي لها وروحن حيوان كادت كغبصة إلى وداري هرت قفك بين آدم حتى هدي أدوح كشيء جسد وح صور تقلا ومعقول ضد كذا جي سكران على شيء قال لكن مال تسوفري ستبان هي النحل مرنا وحك وآخرنا حديث يا هذا قرآن وروابة الشيطان أنا وحن ده نوع منافقين تلقو شيء وكم دي هرت موليد أنا وحن ده ما أنت حتى ولي جلاف مقل والله حناقة حناقة لاف مقل شيء حتى ويقبته باستر او سقجانو او ساس ولغي واحد من رغو ساسو عايتما ولغي ماركي والله هذا وين هذا وين ما يوحبا ماليه وحبا يوالاشي هو يدي بيكا قوانتا وحاو سمينا يو انا شرف عزيزي كراما ليهي ومدنو ايجي وارون وارون ادي شرف الله هاي بلال وعينا بلال نفتركيس شرفو ليهي عدنان سيدو كالي وايد تاغير سنة هاي هوري وصعلا عيان كان هاو بيحن لكن موليد وحالا شمبير دول دول بدر مالح عواسي كودك دا موليد دار جارة العافية لكن مركات سوشيال ميديا وكود احواشي وارير بادية سيد الله هرلمية كانو حتى قفك والا دعاية دا لكن دعاية دا وحوغا اسكا معقولو ونرغا كو هدلا قفك الو دعاية دا لكن عايلة في جبا قبوي واسا واسيدا وقرم بختيا ايه موليد انا كو هيستي موليد ولا بوتشيلي حبان ستحالة قروا يسوق قبنيا وحليه هي قبنا وقبر ونكسر ديق قيسو بسوق قبنيا ديق قيسو حنت قلقع الكورن وقبر ونكسر وقبر اتكيس بضم ليه وين بضم بان فيسبوك اذا كون مشغولنا يتشي ويا كون مشغولنا سل وتشب صنو عم بعون دعوينو وان وتاك هيل ويني ويسوق قبتان هدنا محاق قبتان محاق علشان تدك مركز سوق قبنيا وحدها وحمد هو سوق قرنو في الحمد وقبر ونكسر حالي لو يعاي هاي اللي بوتشيلي صح على ما ديك رايو ولو وجيل ومنافق انا كومنت تيغن وا اركي ددكو سو قبتن وا ارك والله ددك سومالياد ما خوما قبلي او سو قبتي لبا موغي انت كلا شرف الهاين انت ان دي لا هورتا وا لا دحاي اني ما انا كو جيرنا حال ليفكا خوغا وا ير مشغول سرا اي سو قوان دي لا وانا كو تفيلها لكن انا موليد وحان دي لا وحان دحاي حد فرينا انت عمرنا كلي ليفكا او كو خريا وانن اد ام سيرسل كاهناس قبدا اسكو بسير جرا لكن رغو قبر كم سيراي hadda hayna mawlida no bilaaw dhididka ka baxay xanaaq haystay war dadku waa kafta ba facebook waa kafta ah kaysa soo nabnaysay gabi iyo waxa moodaba walaalo
أنا نكتب والله لك حاجتي بقى والله وبالله أطلع الوان جابي بقى ونقنع حد جيزت وكوكو قرع عن سيا حمدي والله وكوكو نحسيا أباي والله وكوكو نحسيا هاي وكوكو قرع عن سيا هاي أنا وحدي لا إيش هذا إيش شيء سأل الله قال لي حيو أذي جوابين وهو إجي وحدي لا موليده إن هذا رماش وكفتن غير بعدين ما استكرفتن عايد الله في جبتن أسكرفتن سوا كفتن وحبه ما أرجنا أنا جا حمدي أنا جا قرب كذا حمدي والي باحد ورو سعينا دار قرب كذا التاجنا عيان كانوا بوفي ماذا حنا أقول استك إلتا سأقولي لك قولي سو أباي معاك Thank you, أي قرحة شكرا إن شاء الله قبل كده من دونا هدي لها إذن وقف كحية سأل شو كل هرو رئيسين بل شكو دايانا نيسا قبطو سأعني أنا خطك وقال قصي بحيشة لو قبل قبل واي هاي آن والله بلا واد ما هتسنتين حالينا ونركي قرال لديسا مقرنسا قرال لدى تسوق رئيسين نيقو ما شاء الله تبارك الله ام عاون قرسان تانك يو بين لا هاي ومضى انت يتاجر سن انت لا يفك سوق شيء سدويل قدام سوق من النوكلة السلام عليكم بوز سودا وانا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله أدم كوس سلامي هذه هي تداوري سوا وانك قاضي وحنك كم هاد علمي يا ملك كوبات انت ضمن برامج كجلين سيدا بقدر قطعي قبر سومالية ده ولا شاء هذا بيرها الله يبسوه عكس وشيء ده عدينا تكجو بتي لا يفك سوق شيء لا بتشر ولي بقى هذا قا مقرنا سألنا يرالي قلنا يرجع يحوش تاهنا وحوش يريه marka aad iyo aad baan kaaga raali gelinayaa adigana insha Allah hadii wax aanan xaqiiqan baa caaya ku soo gaadho soo nadoow walaalay aad dad mahadsan tahay boqolkiyo boqol horta yacni mahadcelin taas aniga ugu mahadcelsama waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed oo hooyaday oo kala ah anigu hooyay dhashay gabar Soomaaliyeed baa ila dhalatay gabar Soomaaliyeed yacni way dhaxdantaa insha Allah bidnila kariimina waan dhali doonaa insha Allah bidnila kariim marka waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed oo kasta waa hooyaday tii sagaalka bilood uurka igu soo siday tiin laba sano dhawarkii igu siday tiinaaskii muujisay tii maanta yacni halka heerka aan taaganahay iyo yacni noloshaan maanta ku nool ay soo gaarsay iyo gabar Soomaaliyeed oo kasta ii qiimeysan tahay marka waxa weeyaan hooyaday hadii aan yacni u hadlo ama aan u danqado ama aan difaaco yacni in laga mahadceliyo maama kaan taas aan u arkaa ama walaashay oo kale inay yacni hadan difaaco taas kale u arkaa yacni dudhibigaaga yimaada ama seen oo anigu dhigay yimaadana waxa weeyaan waan ugu talagalay nin ragana waan u ahay mar walbana diyaar baan u ahay wax walba iga yimaada waxa weeyaan marka waa taama ka taa ku sii dhaafo mahadcelintana aad adaana mudan mar walba marka taa sii dhaafo waxa taa horta walaal sharaf in badan baan anigu ku daawanayay in badan baan kula socday wax ceeb ah ilaa hadda kuguma arag gabadh dhaqan la oo diin la oo sharaf la oo yacni xuquuqda aadamaha u dooda oo meelaha ee la haybsooco oo waxaad ka sheegtaana ay xaqiiq tahay anigu aan kuu qirayo waxa aad sheegto haddaad tiraahdo reer hebel baana dulmiyey haddaad tiraahdo daarood baana dulmiyey sax weeyaan run baad sheegtay been maada sheegin haddaad hooyaana dulmiyey tiraahdo sax baad sheegtay haddaad tiraahdo dir baana dulmiyey sax haddaad soomaali qabiilkaad sheegtaba run baad walaal ku sheegtay anaana taa maqraadkaaga ah waana xaqiiq marka waxa weeyaan iyo waxa intaa dheerta inaad dumarka u doodo dee dumarkana waa xaqiiq walaal run baad ka sheegtaa dhibaato fara badan baa dumarka haysata qurbaha iyo gudahaba waa lagu dhibaa jira marka waxa weeyaan dulmiyada kalena waad ka hadashaa gabar marka waxaa tahay adigu u dooda xuquuqda aadamaha iyo beelaha la haybsooco iyo bulshada soomaaliyeedna gabar soomaaliyeed jecelna waa tahay oo soomaaliyeed yacni jecel mana cayid qabiilada kalena ma caydi adoo qabiilkaaga la caayo horta waxaan kaga mahad celinayaa adigoo maalin walba qabiilkaaga la caayo oo qabiilkii ilaahay kaa dhaliyay ee soomaali ugu sharafta badnaa la caayo inaadan adigu waxaad gudub samaynin oodan qabiilada kale u daba marin taas horta kaga mahad celinaya boqolkiiba boqolkiiba kaga mahad celinaya waana yacni sharaftaada iyo yacni cizigaaga marka anigu horta intaa ku daawanayo xumaato kuguma arag wax yacni ceeba kuguma arag dhaqanka kama baxsanid gabadh diin labaa tahay gabadh xijaaban baa tahay gabadh yacni codkaraho si fiican u hadashaa tahay maasha allah waa waad mahadsan tahay boqolkiiba boqol mar walbana garabkaagaanu nahay mar walbana hadday iyagu ku caayaan ama ay ku nicibiyan ama fiis ku raadinayaan annakaa ku jeceel kuna garab taagan madaxana aad noo saaran tahay hooyadanana aad tahay walaashanana aad tahay wax dhinac gabadhannaad inaad tahay dhinac walbana aad naga tahay marka waxa weeyaan cayayaankan waxaan dumarka caayaya anugu waxaan u arkaa laga roonayaal nin intuu fiis soo fadhiistay uu life soo fadhiistay gabar Soomaaliyeed oo yacni oo wax ceeba ku hadlin nin caayaya oo aflagaadeynaya oo waxaan arkay ku hadlaya anigu nin raga uma aqaano nin raga uma aqaano ama gabadha ku xadgudubto ama yeyna ku xadgudubin nin raga uma aqaano ninka intuu soo fadhiistay meel publiga intuu soo fadhiistay mustaqbal doonaya oo dhalinyaro welibaatana gabar Soomaaliyeed oo walaashiya waxaan arkay ku caaya nin raga uma aqaano waxaan kula talin lahaa walaalay
in aadan waxaan fiyuuska raadinaya ee adigana kugu soo caan baxaan raba ee inay adiga yacnihi ummadda ku dhex galaan raba ee sida foosh xun wuxuu fahmay ee yacnihi jahawareeray ee caqligii iyo cilmigiiba labadiiba yacnihi aan midna lahayn caqlina lahayn cilmina lahayn ee life baa la galaa facebook baa la galaa khad baa lagu shubtaa wuxuu bartay inaad adigu aadan waqti iskagaaba luminin ee soona caan bixinin adiga laftigaadaaba soo adiga laftigaada soo caan bixinta qayb ka qaadanaya inaan sooba caan bixinin waxaan lababa yaqaano daalimiintan marka waxaan leeyahay walaalay waan kaa raaligelinaynaa wax kasta oo ragga soomaaliyeed kaaga yimaada maadaama anagu raggii nahay wax walba oo dhibaato kasta oo dumarka soomaaliyeed soo gaadha waan ku raaligelinaynaa adigana dhibaato kasta soo gaadha waan kaa raaligelinaynaa mar walbana dumarka soomaaliyeed garabkoodaanu nahay adigana garabkaagaanu nahay cayayaankaana waxaan leeyahay isku xushooda war isku xushooda wax isku baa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 a
oo asxaab fara badan kugu xiran tahay. Horta beesha gabooye iyo Soomaali marka ku hadlayna xaqiiqda markaynu hadlayno waaqiciga markaynu hadlayno beeraha soo gabooye waa beesha Soomaali ugu sharafta badan xaqiiqdu waa taas. Waxaa ku daawanaysa 500 qof ku daawanaysa dad ku dhow Soomaali beesha ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ee ugu qadarinta mudan ee yacnihii Soomaali inay hoggaamiyaan u mudan Soomaali in yacnihii inta kala xun Soomaalida kala walaalay xun Soomaalida kala xun ee Soomaalida gabooye waa Soomaalida dhaladka ee saxda. Maxaa kugu caddaynaya ku caddayn karaya anoon been ka sheegay in magacii Rabbi waan kugu dhaaranay maxaa ku caddayn karaya gabdho cid ma dilaan kufsi ma sameeyaan isbaara ma xidhaan qarax ma sameeyaan qabiil reer kale kuma duulaan maanta ruux gabooye aan eed kama sheeganayo cid yacni cuqdo looma sameeyo dhibaato ma geystaan waa dad yacnihii warshad oo dad warshada oo wax soo saara waa dhakhaatiir waxa weeyaan dhakhaatiir iyo warshad iyo muruqmaal iyo dhididkooda iyo dheecaankooda maalan malaha jaajuus malaha munaafaqad malaha yacnihii isbaaro malaha qarax waa dad saafi ahoo caafimaad qaba oo muslim saalaxa waa dad soomaaliyeed oo saalaxa dadka kale ee soomaalida ayaa ina gumeeda oo dad xun ah oo dad xun ah welibaatana daaroodka iyo hawiyaha iyo dirka kuwa isku sheegaya dad xun xaqiiqdu waa mid kalena soomaali waxyaabaha kalaan ka yaabo nagu caayay amba naagu nagu caayay soo qabanayaanba saddexda nin shan qof ahaayeen amba saddexda nin amba labada naagood waxay ahaayeen kabaha tolaan timaha jartaan shaqa koormaad laga cayeen shaqa waa lagu faanaa qurbaha waan joognaa raggeena soomaaliyeed qaarkood dhulalkay xaadhaan xashashaday ka guraan meelaha waan ognahay ma faanta xilli may noqotay magaraadka in shaqa la isku caayo haddaan injirtiina kaa xiro kabihina kuu talo horta walaal aad baad mahadsantahay waxa weyaan caalamka hadda aan joogno qofka hal abuurka leh qofka yacnihii wax soo saarka leh qofka fikirka wanaagsan waa la garab istaagaa waxbaa lagu darsadaa yacnihii qofka maalgelin baa la geliyaa moraal baa la siiyaa waxa weeyaan marka inagu hadda soomaali nahay dad xun baynu nahay qofkeena hal abuurka leh qofkeena wanaagsan qofkeena bulshada wax kusoo kordhin karo ma garab istaagno yacnihii mana dhiirigelinne waynu caynaa hadda gabooye beesha gabooye la yidhahda meesha guntaba shanta soomaaliyeed ka joogaane yacnihii xaggay beelaha kale soomaaliyeed isbaaro iyo tuuganimo iyo dhac iyo xoolo cirdoon ay ku halgamayaan ay raadinayaan beelaha gabooye maxay raadiyaan hal abuur bay leeyihin wax soo saar bay leeyihin qayb walba oo bulshada u baahan tahay way soo saaraan hadday noqoto warshadda kabaha weeyaan waa warshadda biraha waa dhakhaatiir hirbidaqlaha dhag waa dhakhaatiir waxa weeyaan dhinac walba waa warshad beesha gabooye waa warshad walaalay marka waxa weeyaan beesha gabooye hadday warshad tahay in la garab istaago oo maalgelin la sameeyo oo yacnihii moraal la siiyo oo qalbiga la hagaajiyo oo la sharfo weeyaan hadda ruushku muxuu heerka ku gaadhay ruushku waa warshad warshad weeyaan dadkooyo hal abuurka lahaa ee gabooyaho kala lahaa ee hal abuurka lahaabay ee garab siiyeen maanta waddan qurbaa jooga haddaan maanta wax soo saar yar laygu arko oo maanta gacanta bahladan gacmaha la gashada haddaan maanta sameeyo waddankan haddaan soo kusoo kordhiyo waxaa la siinayaa yacnii waa la garab siinayaa qof wax soo saar labaa noqday qof yacnii bulshada wax kusoo kordhiya baanahay waa lay garab siinayaa xitaa haddaan nafteeda waxu bartaa waa lay garab siinayaa marka waxa weeyaan warbeesha gabooye waa dad hal abuur leh waa dad sharaf leh waa dad cizi leh waa dad karaama leh intay soomaalida kale balaayada iyo qaca iyo qaraxa ku socoto dad wax soo saar la weeyaan marka waxaan leeyahay xilligii fooshaxmaa waa la dhaafay xilligii jaahiligaha waa la dhaafay xilligii aragtida xun la isticmaali jiray waa la dhaafay xilligii yacnihii
wax ruuxa wax soo saarka leh ee wanaagsan ee kabaha samaynaya ee warshadda ah ee biraha samaynaya warshadda ah ee dhakhtarka ah hilibdaqlaha jaray dhakhtarka la caay jiray waa la dhaafu xilli casri ah la joogaa waxa weeyaan waa inayn baasha gooyo la garistaaga waa inaynu fahannaa dulmigii iyo jaahiligii awoyaasheen ay sameeyeen iyo caqliyadii xumayd ee wareersanayd iyo aragtidii xumayd ee gaabnayd iyo cudurka xumaa waa in laga baro waxaan leeyahay markaa warbulshada wax soo saar kale ee sharafta badan ee diyaha la garabistaaga leh waad mahadsan tahay aad baan kuu salaamayaa walaalo jiro joog baan ku leeyahay allah ku xafida allah ku daayo allah ku karaameeyo sidaad noo taageersan tahay amba xumaanta aad dinan soomaaliyeed uga danqatay ama beelo soomaaliyeed aad baad ugu mahadsan tahay kuleeyahay thank you aad iyo aad walaalo sharafay aad baad mahadsan tahay boqolkiiba hore maasha allah wiilkaas wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda beelaha ugaadeen maasha allah thank you wallahi boowe ee kulaysan luuqadiisa u fahmay aad u mahadsan yahay sawiradeeda soo dhigtay videoda video laba telefoon ii soo galay de aad u mahadsan yahaan leeyahay inta itaageersan inta beesha gabooyo u hiilinaysa inta dulmiga diidan inta hooyooyinka soomaaliyeed dhibka lagu hayo ka daq ma garanaysaa aan ogolayn calaashan inaa ma garanaysaa waxyaabaha si qof kala soo qabanaya insha allah waad mahadsan tihiin qofkan kalan insha allah aniga sidii soo kala dad ma calaamadsan qof kasta waa soo qabanaya qof kasta oo soomaali ah oo walaalkay ah oo dhaha isoo qabo reygiisa hadduu caayayo iyo hadduu ammaanayo iyo hadduu ay reer waanada iyo nimada yaryara waashay asalaamu calaykum soo dhawo rabbi xamdu qurxee waa dhowaseeta maasha allah maxaad kala socotay baryahan baraha bulshada inama yar yaablay ama yar meelaha wallaahi halkan waan kala socday odayaasha diyaanastayaasha ahoo halkan xalikan cancadhaha ee waa u jeeday marka wallaahi waa ka xumaa xamdiyey adoo hal qof ay xusku kaasoo raaceen labaatan aad baan ooga xumahay runtii xalay soo qabo waan u qorqorayay iyo muuse soo qaba ma garatay maya qofkii fifa xamdi soo qaba wuxuu dhahaya ma taqaantaa waa yadii ciwaanka la soo samaystay buufis baa ku dhacay moogta hooyadiiyo facebook kala samaystay buu dhahaa qofkii fifa hal maraa waxa lagu soo yeecinaya fifa xamdi iyo wadnayaashii fifa gabooye markaasama madadilaacay mudadilaacayba ciid buu seexan waayey afar saacadood buu ku jira oo leefa markaasuu yidhi way isdaawanaysaa maxay iga daawanaysaa inuu waalan yahay maxay iga daawanaysaa buu leey oo adig gabadh baa ku jira oo adiga maxaad u caayaysaa ma fahantay wallaahi waa sat weligay ma arag nin raga nin raga oo weligay ma arag sidii dumarkii u dhaqmaya waa ninkaasa xalay ii kow ahaa runtii saaxib anuma badninaan lafida daawada laakiin kii xalay xanaaqii ciilkii madax xanuunkan ka qaaday saacadda barkintan jiifa ma garatay aad baa oga xumahay maanta waan daalay ilamaa maanta telefoonada igu soo dhacaya waan daalay sidii laylahaa xamdi raali noqow ciid kasta qabiil kasta soomaaliyeed xamdi saaxib madaxaad noo saaran tahay ha u joojin dadka diyaanastayaasha ah oo ragga ah waxay doonaan hadday kugu sameeyaan nagaa ku jecelka xalmarinayna ku garab taagan hore u soco fifa gabooye baan leeyahay qofka ku xigan soo qabanayna insha allah soo taagta farta salinaysoo qabqabto oo aad ku mahadsan tihiin dhammaan alxamdi waxaan soo qabanaynaa xamdi gabadh kale xamdi u qoran gel mudug ayaan fariinkaaga sidaa bay tiri ee soo qabo waxaan soo qabanaa gel mudug gel mudug gel mudug haybaad maqashay yaa waxa weeye waa kufsi reer kufsi laa meesha laygu dabagaray xaggaasi ahayde waad jartay insha allah waan kugu soo celinayaa mar labaad mar labaad gel mudug baan fariinkaaga wadaa bay tiri kolow de maraggii baa dal xukuma aad baa umahadsantihiin nimanka dumarka xaliimo dhammaan eheliyadda inta meesha ku jirta magacaydii muuqay ka taqaanta inta youtube-ka hadhow ka daawanaysa wixii i taageersan amba wixii inaceba tank you ba ina leeyahay dhammaantiinba waa mahadsan tihiin waxa weeye ninka la dhahayo aan dib kasoo xasuustay aan markii hore garbaashka xoogaa ku darin kacab yare markii isagu lasoo qabtay sida runtii ah imuu caayin laakiin hal haada eray buu yiri wuxuu yihi halka erayna gabooye soo qabo dadka gabooyaha sheeganaya waxay baktiga u cuneen iyo sababtay u cuneen ha sheego ha sheegaan marka waxaan ku yihi anigana jawaabtiisa imika ay tahay walaalo waxaa tahay nin maxamed gargaartaa gabooyo dhan bakti muu cunin waxaa cunay waa maxamed gargaarte iyo maxamuud gargaarte baktiga adaa igaga horeeyey oo dhinac ka cunay ana dhinac baan ka cunay ee walaalo isoo weydiiye waxaan baktiga u cunay awooyayaasheen iyo dadkii hore soo weydiiyey isku mid baynu nahay
ناعم محمد قرقرتها أنا نين محمود قرقرتها وعطيني مفهمتي جبوي وواحد كويش هنا بختنا مو إنه مقع ويان قضينا معها لكن قضينا كو أفترسنا قضينا ويان مقرنا ساي قرقرتها ويان واحد بخت يقول إنه سجى سوى دي بخت وادلا أنت سجى جوابت سوى تاس مفهمتي وانين هويا جوابت سوى تاس إن سجى سينيا لكن دمان كان يريرو عيان كأه إن شاء الله كلو ونبوفينا إن شاء الله دمان تودب ما نتعلينا المقع ذكر أوصي قاضو أنكر مقرنا سادتك حري كشري ما شاء قبل الحلم من أركي نقرأ الكي ده ونسوق من إن شاء الله حليمة أقرأ الحلم مش هو كأركي مرتاح هو إن شاء الله قفز تريد في الحياة سودو حليمة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لا أبو خو السلام يا ذي جيو أصحاب تا فرع بدنا كل دقي سنة سبع هذا هو الحلم واد مخلص ماشي وش كده عين في لقادية عين دمر والله شكرا حسين للسوق من أي دمر إن اللي يقدر يراها كم البيت شوف طلع عقتا خوص درنا تيجي كخوص درنا ناقتا تجو سود دلا وحياة بدنا واد أركي سي ما شاء الله هرت رجعي لكن إنك حاله هرت والله كل ما يبقى أنتوا يمكن استوبيروا بكو أقارن هرت تسوي سفرة سيقولنا قتوا قاتك والله يا أبي لكن واحد ملاين يا إن دتك هرت أي مكان واحد الموضة إنا مركو دتك سفي عن شوشل ميديا أقرا وقفك وحص مرت بالمشيدي سهروا صعدان إنه ده كذا ده حاجة ده بكح وما هذا أما عمر كذا بيجي كراش أما سكول أما سكول دعانة كله أنا قديم ده ما أنتي نيدك سكول دوبان أردن ده كشوش الأميرية ده صعب قال أردن بنشيء غيره وحن شعلها هنا نقطان ده مارتي له موقف كلي له ده يجي سكول مشغولة هذا يديك سكول مشغول شان موقفنا هرو مصعناه هذا كنا هرو مصعناه ست أيابنا هرو مصعناه يعني مركاني جو حين يقولا تلين لها إنا سكدة عفتن، إن عادي جنا ويرش إنا تكون مشغولين استوى الوالين، عادي جنا إن لوجو مشغولين أكو دافن، مركز ولا. هذا واحد قرر لها. وطرف يعني حليمة وحنا ملايين يا جوار حليمة اللي ده يا حال اللي سوق قطعي، خذنا خذناي لا ده لا بحليمة لا بده منهم، لا بده منهم ما تكتب. ها أنا وكثيري قبل وكثيري وقولها حليمتي ويري أتذكر سؤال واسح أتذكر عندي بوف حسوستي حليمتي ويري أنا درس كده أنا يستود جربن شوقة ويري لعب مصيري يا حمد سود الأطري هي أنا السوق قبل أيام لكن أدي قصر المركع وكثيري ماشى عم بسوق ويجوسو كادري يعطي صح ما أنا قبل دي وكلها بعدين هاي مجرسل هيد أنا قبوي حليمة هو أنا جهرت ودن كان إن بدنا نكون ولا ما وقت هالجوية يا الصومالي أنا ما كلاقي أنا سوى أنا ما كلاقون ما كرتني ما كان برتبة مركز أنا جا ويل الجوية أبا وحلو ديجن شري وحاي هاي شري درس تيجا الصومالي بأنا وقالي إيه ما كحد لكن حد وحي هذا وحنا هالجوية مركز أساسا الجوية كبرتين الجوية شري وهرت الصومالي هم بس كأقاني مركز وحنا مرك أول على لوحة نقارن لها قبيل كهرت وحوي القبيل كدت كأنا كهرت مثل ما كأنا كخريهان قبيل كوحان وقانا ضعيف تاد وحفا عن فهمين القبيل وضعن كأن سسر سا كلا سر ساران مرك وحان يرن لها أنت أسكو عائلة هيدان ورن لها هذا القبيل يوحان بالله يا كلا الله كمان يوحو بير هرا دعيا الشقبة أيضا كل هين ووو هرا يها من هستري بصاد عيق دت سوسميين وأدوية عالم ككد عدا مركا وحن صومالي دي ما هو هذا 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 هو هذا
لكن كمري marka waxaan jeclahay in dadku bulshadu inay wax fiican oo ray fiican ay wadaagaan marka ina ma rag dumar maarkta caay gabadh caayaya wa ila weynaatay wax weyn buu ila noqday gabar la caayay gabar la daawulayo hala marka ku jirtay aniga mawlid ma caayin in dahabna ma caayir mar hore I think haban isku dhacnay wan heshiinay maxaa keenay hadda aw dib u soo celiyay inay caayaan ama beeshida gooya caayaan waxay dhahayaan waxaan u heelinaynaa madam yadoo dumarka Soomaaliyeed u hadasho anaga waxaanu heelinaynaa madax yacloon filim ku saas u socday marka waad mahadsan tahay dad badan baa ku jahwareeray yiri maxaa ka dhaxay dadkan madax yacloon aniga maxaa ka garay qabiilkiisa ma caayid shakhsi weeyad anaga isxayna dhaxleeda ma qaado laalush qaatay weeyad marka ku salaamaysaa qofka tii ma sha Allah wala anaad ba ku salaamaya laakiin insha Allah ka dibtoona adiguna gabadh sharaf leh baad tahay ayaguna deeyaga ah hadii maska hadii iska xumeeyaan sumcadooda iyaga u taala marka insha Allah adigu hadii ka gaabsatay waxa laga yaabo waxaan jeclaan lahaana inaad maartay u soo gelin oo caayin qofka hankiisa weeyaan ama maartay noloshiisa ku saabsan tahay insha Allah ku salaamayaa ayuu ayuu qofka aadana ma caayo ayuu ayuu qofka aadana ayuu ma aqan qofku waxa uu yahay uu yahayba matalan qofku ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado oo lagu wanbeeyo ani ma yalla kintu ku soo gala saddex naagoodna ku balansada saddex ninna ku balansada maalin kasta barta ka caaya every time hal week ya ku caaya walaal barra mariya ka bixilay oo ku salaam ya saxay insha Allah tu ku salaam irku ay runtaana soo sheega Soomaali qof oo galina la caaya mu jecelo laakiin anigu waan bartay waan ku sinaxa mid gaanta boonta waxyaabahaas ugu caayaan waxyaabahaana waana marka waad mahadsantihiin dhamaantii fataankiyu qofna ma jecelo sax weeyaan qabiilada Soomaaliyeedna anaga ma caayeyno raxmo qowina aad baa mahadsantay abaayo aya qabiilada Soomaaliyeedna ma caayeyno waa dad walaalahay ah waa dad jaarkayga ah wadadan isnaqaano wadadan magaran isku siin jinahay Ethiopia iyo qolyaha kale iyo Afrikaanka kale de adeerayaan wadadan iskaga dhownahay ma fahanteen marka waxa weeye shanta Soomaaliyeed ha noolaato FIFA ina leeyahay inay nadaaliyo ama iska si meesha ka si turuqleeyo ma doonayo ilaahay idinkiisa aad baan idin salaamayaa waan ka baxayaa jannada inoo ballana qof kasta oo taageerahayga ah amba Soomaaliyeed amba smooxo Soomaaliyeed inay midowda israaxda jecelna waxaan leeyahay thank you dhamaantiinba FIFA shanta Soomaaliyeed waxyaabaha kowla ugu dilay waxay ahayd midnimada Soomaaliyeed ana waxaan hay hooyo Soomaaliyeed waxaan kasoo jeedaa sadogtiin Soomaaliland amba gobolada waqooyi waxaan u doodaa haweenka inta dhibaataysan inta rukufsan hooyada jilicsan hooyadu waa ina dhashay adeerya runtahan isku sheegna adduunka hooyadu jeclaa aniga adduunka hooyadu jeclaa hooyaday macaan waaye sagaal bilood bay urkay ugu soo siday way isoo korisay ilama intan ka guursanayay ilama intan xabkee biyaha ka hooyada dhabtay u haysa habeenki 10 jeer bay soo kacaysa qeydka haday ugu xambaarsatay imkanta kuwan baabuur yar baa lagu ridaa qurbahan joognay qeydka marka wadankeen la joogay hooyada saa qeydka ma wax marsan in yar dad ka dibacdin yar meel baa go ayaa saas ugu soo boodaysa ma ogolo hooyadeena ma taqaantaa hooyadeena Soomaaliyeed inay magaranaysa ilmuhooda dib kaga dhaco markaas waxa ku kaas insha Allah ilaahay idankiisa Nasir Ad Alto ayaa qoray wiilka ma soo qatay marka hooyada Soomaaliyeed lama caayi karayaan leeyahay intay ugu mashquulshana horay u socdaan leeyahay salaam baxdeen insha Allah aleikum salaam soo dhow walaal alxamdulillah salaamaya adban ku salaamaya aniga waxaan ka qaaday sidoo kale aad baan idin salaamaya reerkii magaaladii magaciidaba laygu soo sheegay bariyaha la dareesina la isiiyay dadkii social media ku soo dhow walaal kulsiyo mahad celin arrintii ahayd xogaa inaad yara sugtid baan rabaa aanta hadlayo arrintii ahayd inay ka dhacday gobolkiina wiilkii Soomaaliyeed ee beelaha gooyay ka soo jeeday oo geeriyooday tareenka u jiray magarsadii wanaagsanayd aad uga qayb qaadateen magarsada si sharaf leh Soomaali community-ga meeshaas iyo Soomaali community-ga minus oo inii yimid iyo magaranaysay gudoomiyahayagii iyo afhayeenkayagii iyo cid kasta oo Soomaali ah oo ka danqatay habeenkii markan ooyay ambad jaarkii iyo jiraakii la ahaa si sharaf leh baad u asteen waad mahadsantihiin bayna leeyahay Soomaali sahas kugu duubnaato meel kasta joogno
قبيل يا قبيلات بين كل فوقي آب وأم هاتنتين بين لا هي رك حركة دقن أنا صدق حتى مساعد بدي كرتان كان سكنه وان كسو قال وين أنا حركة ما ده وان كسو هنا ذي خبر ضوء ده وان كسو قال ويدو وان وان أوجه ولا على تحسنا وواحد لسكوله وواحد مغا واتشمنا لولا هاب وها حمسة أنا قلنا قرن تي تحس إن ولا الحمد لله الله الحريص تبي يكون قرينا معها وان ما هاتنته ولا شيء وحمدوني ولا إن انقضب كويله هذا إن ماذا انقضب إلى هذا ولا إن دلوقتي من سوشيال ميديا إن إن لوهر مارين لها إن الله مسرع إن وحيابها كهاشم بيمهمة واحد سين أبيش كتنادان إن ما صي سعي أنا وان عاية والله تاس ولا أب ولا قرب ذي هي ولا لكن كين الصومالية ما والله إلا عاية ولا خلاص والله إلا عاية ولا أب ولا أب ولا حتى ولا خلاص بقى له أنا أسرع هذا خلاص هذا بقى ما عاين أنا قلت أشوف فلسطين ماشى لكن وما ده سوق قبل نيدت كنا ويركين أنا ما عيت من سيد حالي بلاه جبوي عايين أنا جيل عايين واحد دونا نقص مايين عداوته دغه ku daawatay oo qabiil sheekh shariif ah dulku lagu jiidayay aniga imanka uma soo farsan uma nahay bal Soomaaliyeed walaalahay Soomaaliyeed aan ay igama gayaan laba nin oo sirqaamada ah oo nolosha ka dhacsan iyo laba naagood ay balansaneen oo murqaansanaayo gariyi dabka haye baday cadiiska kamarada ka jeedin kari waayay oo warnaga jeedi kamarada iyaga baan ku hayay gariyi dabka cambirna ma fahantay taanu wala umma aflagaa hooyooyin Soomaaliyeed iyo abooyin Soomaaliyeed ma fahantay waxa way taa aan ah ee Soomaalisa isku xidnaan lahayd waa barnaamij kan aanu ka shaqeeyay hadda waan u soo galayaa leefka markasta waan ka hadlayaa inta jarmalka joogta qurbaha dhan waa dib ku dhibanahay Soomaali hadana laakiin inta jarmalka joogta in xitaa qofka la adreeska aan balad degan dhalinyarta iska abulada ah in ay isbaraan ee adres caasimada culo saddexan ay ku joogan iyo in ay isbaraan ID-gooda sida hadhow marku qofka u dhinto la soo helo oo aan baa uga aan booliska ay wacaan haduu qabiil kale ku dhiiban yahay inagu waxaynahay qurbaad joog baynay waan soo ognahay haduu qofku qabiil kale ku dhiiban yahay qabiilku loo yaqaanay uu ahayna inuu amba magac kale ku dhiiban yahayna inuu waalidkii u sheego amba rag la degan markaa u sheego sida waalidkii loo la xiriiro shirkii marka sharaf oo shaqmaa ay dhaqo kale maanta hadan inagu joognayna xamsa aqoonin ee amba magaranaysay magciisa saxa uu ugu joognayo qabiilkiisa kala ma hele weelkoodana iska ma samreen marka aad baa u mahadsantay walaal baan ku salaamayaa ee waxaan ku leeyahay walaal adigu inaad dulqaadka muujisid baa qurux badan oo aad page kan ku qurux badnaa inaan horumarinta bulshada waxaan ka dibadan oo tabaalisan oo dhaqaale loogu ururinayo saas baa page kan ku qurux badnaa marka waxaan ku leeyahay dulqaadkaas kaga dulqaadid waayaa badan baa ka horimanaya aqoonta badan ayaa ka horimanaya dulqaad badan inaad muujisid baa qurux badnaa leedahay walaashay mar waa tahay een adcayooda iska dhaaftay oo ku caayay akhirana waxaan ku waxay ku shaqeynayaan ajarbay ku shaqeynayaan oo waxaan ku dhidhay caydu qof binaadan la caayo ma fiicna adoo dadka dulqaadina walaashay heliisa walaashay dadka dulqaadina waxa soo qaadin baa waad mahadsan tahay waa hadal fiican een magaranaysa taageerayaashayda ambuumada Soomaaliyeed meel kasta joogan waxaan ka balan qaadayaa inaan haday mar dambe leef soo gaan xitaa ay caayaan inaan u soo jawaabin waa ayaanka duula aan ka fiid hoostooda u galiyo insha Allah ma mahadsan tahay ayo walaashay aad baan ku salaamayaa walaal adiga page-ka iyo maamulka waayo aan isku xidnaano aan is ogaano aan magaranaysay ee maanta waan soo wacayaan mana deenayaan wixii maanta ka dhacay maalin kasta dad muslimina oo magaranaysay dhibaateysan baa la dilayaa waad ogtihiin
مشاهدة كيك لما قرانا سعودنا كيم بهن بتروى أرخص سلعة دشمعة ضد مساكين هاينا سيدا لومري ومسلم أهل لبس ومالية كتير من صدح عمر جرب كصدحها سيدا لومري ما نكست نجوا حين نقول عادب ما نكست مشاهدة دين الصومالية ولا قرحية ما نكست عروت الجامعة كصبح ولا قرحية ما نكست خيوين كصومالية أصيب قادن ما نكست دل كن هو يقرح يقيق وهكذا وصومالي صومالي دليسة ومسلم مسلم دليه لكن ليا بين الله نقطة نقال ودلي ضد مسلمين كنت نقف سأمريه كنت نقف أتكهر لساعي مقدشو إمسا كم مدى إمسا مقدشو إمس داري إمسا إنك كم مدى مركا وحوية إنك واسم أرغنو إنك عادة واسكوا إنك أسكو مقال لكن وحن بمبوننا وحي مسلمين تاكل عن بدلال كاكل سوق قاران أيام بمبوننا عن شعرنا هاي أنو أوينا لكن إنك واسكمنا حينو إنك نسكم أوينو ما فهمتي مسلم قال وين ونسبنا نسبنا إحنا حقبة نسبنا إن هذا مسلم الدين تكو هذا حسين النهاي لكن رنتي حقيقة واحد طاي سماليها دين النهاي دحدين اللي بعثتك كده عيسى قارب صغر يا وكفر حسن يا قرحة ما قدش كده عيا قارب كفر حيا قارب كغسل يا قارب عشان تدك سمالية ولا لا أه مسلم هو استلية لكن كوا ما أنت يعني عشان نبي جا كلا أه عدان كأه تلا مرة سنة يوم مسلم كأه سيدا عرفت وكل مسلمين تلا مرة سنة يقربان مكل شغل لكن هذيك مدة وطوا عطك على مسلم طيبة وضاير قولي لها عطك تاي سومالي ودي كيس صوع نسوق بعطك تاع مفهمسة مركا واحد هاي إنه ما أرجنا نبكاس مركا ودن كيني كتيرة إنه قاعد يسقها إنه قصيدا آه إنه قصيرين إنه قبيل يسقينا لكن مركا مسلمين تاكل على ريها من على صيدا ما درك سومالي أنت سوين بطيقة سوق بين السورة لسه قدر يتركش كموي يعني مركا عرب هو إنه نحن ما دركت مالك لو عرب أنت تلفيش إنه صفر استم درت مالك لو أربعة كمبيد أو مسلمين أو أنت إنه صفر استم لف أو كهر ليا نين أجنبي أو كهر ليا الصومالي اللي بعترض حسيت ما درت عقلي بقى له بهني هاي أديك أسكو مكان أديك أسكو مقرن سا إسكوريا أديك أول إسكو أديك معنك استم مقرن سا إسدريا إسدعيا إسكو صنيا إسقرحليا أديك إسكو تشو أنت على قوت شال إسكو تشو صدنا صار وحبينا وغم حري أنت الصومالي بربر كشرتي دولة ده واحد ربعين الصومالي يمكن شوكتنا قلا جمدي الله كده قو وصلنا كسرنا جميسي نقبصنا مركز هنبدونا إن الله نهاي لبعتذر سوق من حركة النور دجا أدوك كيني عن سك قبل إن شاء الله ولما أنت بوم هتسنتين برامج كاس وانسيو ده دونا سومالي كم نسي صاروا سامي صلا هين هدا نهاي رجال شرمل ومقرن سك عما وده تربح حقوق القبطان سكوا في النال هاي عاد بوم هتسنتين شنا ده إنه بلنا بلنا وحين ليك قاضي إنه يرو لط كي جبا عنك عن هاي وأني وحوين أه وصو بقوله سكوا شغلي أنا عن كشرف بدن هاي كان قد كرسناهاي إن أنا أسوي جوابين حتى واحد كست صوص ميان وعي أنا قلي جماعة يفيديو حرير بانهاي إلى هاي نشرف يعسي كرام وبسيء وما ضيدنا ويتاجر سنتهاي شنت صومالي وان الله فاني لا إمير كست جوكتان قلي الله إن شاء الله ومن أسوي جواب دهنا عاد إني سلاميات أنتي كحمات هذا الله إذا سديها تقول كوكلة وين جرى اللي جرينا يا عدنا خلدنا هاي وذي قمان كرتان هذي لا يجا خلدني هنا وذاك كده كرتان وذي هي الكرتان بالمديد السلام عليكم باي لما انت